لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 72-aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 214 ee suuratul Baqara. Casharkeenu u dambeeyay waxaan ku soo gabangabaynay in oo ummaddu ama dadku ay ahaayeen hal ummad ilaa Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa waqti dhexe, kabacdi ay iskhilaafeen, ambiye loo soo diray, xaq iyo kutub lala soo dejiyey. Ayadahaas ayaan uga soo sheekeynaa. Halkan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aayadan aan galayna wuxuu nooga sheekeynayaa muuminiintii ayaa qayb cawdeen oo markii dhibaato badan lagu sameeyey ee la dhibay muuminiintii ayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Markaasi waxay yidhaan Rasuulka Ilaahayow, maalin maalmaha ka mid a soo Nabigu calayhi salaatu wasalaam kacbada fadhiyo xusulka u mudan yahay, ayay waxay yidhaahdeen Rasuulka, allow waa dhibtoonay, waa nala cadaabay, Ilaahay maa noo barisid, allah noo gargaare. markaas ayuu Nabigu inta fariistay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, dadkii hore waxaa la samayn jiray diinkooda inta lagu dhibo oo waxa weeye god la geliyo ayaa meeshaar madaxa looga kala jeexi jiray, qayb ka mida bahal meeshaara ayaa lagu bahal fargeeta camal ayaa lafahooda lagu shanlay jiray hilibkooda ilaa lafta iyo hilibkii la kala dhilqiyo, waxaasoo dhan diintooda kama reebi jirin, diintooday haysa jireen. Adinkuna waa degdegaysaan ee Ilaahay amarkan uu dhammaystiri doonaa, diintan Ilaahay waa xooji doonaa ilaa qofka maaragtay socdaahi uu sanca ilaa xadramood uu socdo asagoon cidna ka baqayn Ilaahay ma ahane iyo xaq waraabaha uu xoolihiisa uga baqayo. Haa, marka waxa weeye waxaa imaan doona waqti nabadgelya oo adduunka aa qabsataan oo barwaaqa ayaa imaan doona, laakiin ha degdeginin. Ilaahay marka wuxuu u sheegayaa muuminiinta in waa rumayna kaliya aan la iska yeelin ee dhib la maraya ay tahay in la sabro. Ilaahay wuxuu leeyahay, am xasibtum, ma waxaad malayseen muuminiinay an tadkhuluu, inaad gashaan, aljannata, jannada inaad gashaan, inaad jannada iska gashaan, idinkum wax dhib idin soo gaarin. Walamaa ya'tikum, iyadoo uusan idiin imaan, mathalu ladiina, kuwii wixii ku dhacay oo kale, kuwii wixii ku dhacay waxa u eg mathalu ladiina, kuwii khalow tagay, min qablikum, adinka hortiin tagay, ummadihii horoo tagay, wixii ku dhacay wax u eg iyadoo aysan idinku dhicin oo xoogaa culaysiya iyo aysan idin qabsan in jannada iska gelaysaan miya umalaynaysaan. Maxaa yeelay dhibaatooyinkaas dhacaya waxaa lagu kala saarayaa muuminka runta ah iyo kan beenta sheegaya. Marka dhibaata dhacdo ayaa dadka la kala bartaa. Haa, waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamannaa wahum laa yuftanuun. Haa, aayada dambe Ilaahay wuxuu leeyahay, waan imtixaanay dadkii, waan imtixaanay si oo Ilaahay uu u ogaado kuwa runlooyada oo looga ogaado beenlooyada. Haa, marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waa in culays yimaada qasab weeye, mar dagaalka laydinku jebiyo, mar rag la laayo, mar dhibaato timaado, waxa weeye waa in la kala sooca dadka. Massathum, waxaa taabatay kuwaas oo ku habsatay dadkii hore oo muuminiinta ahaa, alba'saa'u, dhibaato macnaha faqri daran ayaa ku habsaday, oo gaaladiina xoolaha iska haystaan ayagana faqri darana qabsaday, iyo wadaraa'u, dhibaato oo ah xanuun ayaa qabsanayay dadkii hore. waxa weeye oo diintoodii waa ku dhaganayn haddana. wazulziluu, waa la ruxay oo waa la gariiriyey, xataa yaquula rasuulu, ilaa uu yidhaahdo rasuulkii waqtigaas la joogay dadkii hore, rasuulkii la joogay ilaa uu yidhaahdo, iyo waladiina, kuwii ilaa ay yidhaahdaan aamanuu, rumeeyey macahu, micigiisa rumeeyey, muuminiintii rasuulkaas iyo muuminiintii la joogay ilaa ay yidhaahdaan, mataa nasrullaahi, goorma gargaarka ilaahay imaanaya, ilaa heerkaas ay gargaareen faqri, xanuun, colaad, dhibaato, wax kasta inta lagu salladay
ay waxay yiraahdeen nebigii waqtigaas la joogay iyo muuminiintii raacdaba goorma gargaarka ilaahay dhici doonaa ayay yiraahdeen. Marka adinkoon sidaas aysa idin qabsan inaad jannada iska gashaan miyaa rabtaan muuminiinay? Ilaahay marka wuxuu ku yiri muuminiintii waqtigaas iyo rasuulku markay saas yiraahdaan, war samra, ha degdeginina, gargaarka ilaahay waa soo socda. Alaa waray baraaruga ina nasra allah, ilaahay gargaarkiisu qariibun waa dhow yahay. Markastaba ilaahay gargaarkiisa muuminiinta hor yaalla, waxaa la rabaa kaliya inay toosaan oo waddadii hayaan. Culays kasta iyo dhibaato kastaoo muslimiintu maraanba gargaarka ilaahay ka dambeeya, laakiin waa in muslimku u noqdaa muslimkii dhabta ahaa. Culays kastoo ku qabtaba gargaarka alla ka dambeeya, ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay leeyahay. Aayaddan aan galayno, nin asxaabiya oo la dhihi jiray Camar binul Jamuux oo hantiilo ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey waxa uu la baxayo, hantida uu la baxayo iyo cidda uu siinayo. Haa, waxa uu bixinayo, nooca ay yihiin, jinsiga ay yihiin, iyo cidda uu siinayo hadduu wax la baxayo. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay yas'aluunaka, nebi Muxammedow waxay ku weydiinayaan asxaabtii, waa Camar binul Jamuux iyo ciddii la mid su-aashiisa qabtoo kale, maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan oo nafaqaysanayaan, waxa ay nafaqaysanayaan oo la baxayaan ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaa ku tiraa nebi Muxammedow, maa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, wixii hanti ah oo xalaalahood la baxdaan. Kow, falilwaalideyni, labadii waalid ayuu u sugnaaday, dadka ku habboonaa la idiin sheegaya. Horta wixii khayr hood la baxdaan waa idiin baxayaan. Kow, waa wixii aad bixinayseen. Haddana dadka ku habboonii, falilwaalideyni ayuu u sugnaaday labadii waalid, ayagaa ku habboon. Kow, walaqrabiina, qaraabadii ayaa ku habboon. Walyataamaa, agoomihii ayuu u sugnaaday oo la siinaya. Walmasaakiini, masaakiinta ayuu u sugnaaday. Wabni sabiili, musaafirka ayuu u sugnaaday. Qofka musaafirka, jidka inankiisi, kii jidkaayi ee hantidii ka dhammaata hadduu rabo waddankiisa qani ha ku ahaado. Marka waxa aad bixinaysaan horta waa wax khayr ah. Kow, haddana dadka ku habboon waa waalidiintii, waa qaraabadii, waa agoomihii, waa masaakiintii, waa musaafiriintii. Waxaa qaraabada loogu hormariyay ilaa waalidku waa qaraabadii ka mid yahay. Maxaa yeelay sadaqada qaraabada la siiyaahi waa silatun wa sadaqa, waa qaraabo xiriiris iyo sadaqo, marka waa kasii sarreysaa kuwa kale. Kabacdina agoomihii, masaakiinta, dadkii aabahoodu u dhintay, caruurta agoonta ahaa oo aabba u xamaala lahayn. Kabacdina waa masaakiintii, dadkii waxba haysana, fuqarada ahaa. Waxaa ku xiga musaafirkii. Marka macnaha tartiib gooniya ma ahan, mid kastaba wixii aad ku bixiso khayru aad ka helaysaa. Wamaa tafcalu, wixi aad samaysaano min khayrin wanaag ah, haa, fa ina allaha ilaahay bihi kaas caliimun, alla ogyahay, wuu inku abaalmarinaya. Alla waa ogyahay, waa inku abaalmarinaya. Ma seegaysaan cid kasta oo wax siisaan iyo wax kasta oo wanaagaho la baxdaanba, alla wuu la socdaa si guud iyo si gaarba wuu la socdaa. Marka allaa idinka abaalmarinaya. Haa, ilaahay subxaanahu watacaala aayadahan wuxuu noogu sheegayaa jihaadkii, oo waxa weeye jihaadkii asxaabtii qayba inay dhibsadeena laga yaabaa dadka qayb. Markaasa waxaa laleeyahay dhibsanina, waxaa dhici karta wanaaga idinkugu jira. Waana sheegnoo jihaadka mar kastaba dadka qaybina si xun ay u qaateen, oo jihaad waxay u qaateen muslimiinta oo la laayo, qayb kalena dhanka kale la aadeen, waxay yiraahdeen maba u banaanaba, dilba ma jiraba, islaamku dagaal ma leh. Macnuhu saas ma ahan. Adduunka ma jirta cidan dagaalamin ama isdifaacin. Cid kasta ay hubay samaysataa, ciidamo military ay samaysataa, nuclear dadku samaystaan. Dagaalkii difaac ahaa ee islaamku uu gelayay ayaa niyad fiican oo ilaahay dartiisa iyo diinka ilaahay in la kor yeelo lagu darayaa, kaasaa jihad la yiraahdaa. Muslim gaala waa dagaalamaan. Markii cidna kaa dhaadhicin, islaamku dagaalmo qabo, ayaguba waa dagaalamaan, cid kasta waa dagaalanta. Laakiin niyad fiican markii lagu daro diinta ilaahay loo kaalmeeyo, diinta ilaahay la kor yeelo, uu jihad xaqa noqonaya, aan muslimna la lahayn. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kutiba waa la waajib yeelay calaykum korkiina alqitaalu, dagaalkii, inaad la dagaalantaan nimankaas gaalada ah ayaa laydinku waajib yeelo, iska dhicisaan. Ilaa waa ay joogi diideen Maka ayaa inta looga soo degay, ayaa cagdhigi diideen oo hadba soo duulayaan.
وهو أسقط دجال كينا كرهن لدبسنا يو لكم أدين كلا أدين دبسنا يو دجال لين كواجب يلا وأنا دبسنا يسان أو دم شدي يدب كناوع يو هنتي دل بحنا يو نفط قطرة الجلي سيو وحاسد ودبسنا يسان وعسى واحد عكرت أن تكره أنا دبستان شيئا وح وهو أسقط شيء قاسي وحاسي خير ونعكسن لكم أدين كيدين ونعكسن marka idinku inaad dhibsataan aad dhici karto nafta baxaysa dhaawac idin soo gaaraya hantida la bixinayo qarashka ku baxaya inaad u dhibsataan aad dhici karto iyadoona khayr idin taho hadda waxa weeye hadii aad dhimataana ajar aad helaysaan hadii kalena waa guul iyo qaniimo ha wacsa waxa kala dhici karta antu xibbu inaad jeclaataan shay aan wax ha wa wacsa wa shaygaasina sharrun xumi iyo dhibaato ah lakum idinka idin ah oo waxa dhici karta inaad shay jeclaataan oo ka mid tahay inaad dagaalka ka tagtaan waana sharu idin yahoo haddaad dad iska celi weysaan dulli iyo ihaano iyo dhibaato iyo in la idin adoonsado ayaa ka dhalanaya maxaa hadda marka jihaadka maanta laga tagay ka dhashay in muslimka dowladdii la rabo la burburiyo la baabiyo lagu tunto midba markii la rabo la cuno haa marka qofka caqligiisu uu ogol yahay in la yiraahdo yaan la iska celin cidna eesaas ciddii la rabo loo cuno oo qofkii la rabo loo keeno ciddii la rabo loo soo hubeeyo hadba maleeshiyaad magac leh inta loo soo hubeeyo ayagii islaamka lagu baabiyo lagu holciyo hadba madaxweynihii la rabo jaa'ira inta loo keeno asagu markuu dadka baabiyo haddana asagii lagu sii baabiyo marka waxaasoo dhan waxaa keenaya waa iska dhicin la'aanta ha wallaahu ilaahay yaclamu wuu ogyahay waxa khayrka idin ah alla ogyahay oo inay tahay inaad iska celisaan qaniimo iyo maaragtay guul ama janno aada helaysaan وأنتم مدين كنا لا تعلمون ما أجدين وحاونا جودن كوجيرو أيضا أنجلا إنه نبي عليه الصلاة والسلام أيا وحو دري أيضا إلى على أو هو جامين أي أصحاب الذي هجر عبد الله بن جحش مركز أي أيوة وحو دري قلا أو قريش هاد سفرها مارك تي و مارك تي نمان كاسي قريش سفر هاد أو نكيل الذي هجر عمر بين الحضرم وهجامين أي مركز نكاس انت دلين أي قوة كلا ولا سعد أنا سواق فاشن أصحابتي ماش الله دري مركز سفر كاس مركز الله دري محيا لي أصحابته هب معناها انت دودي أولاد دودي حاسس كودي وحور أنا مكان الله جربت مركز إني قريش ما دابع انت دودي وحور أنا كرها بطي أي جونا سفر كودي كتك أقول وأكو قص بين ها مركز مركز مالن كاس أو دجال كاس لا عيا أي واحد أهات maalinkii bisha rajab u horeysay oo rajabna waa bil muxa waa bilihii xurmada lahaa mid ka mid ah laakiin asxaabtu waxay moodayeen maalinkii bisha jumaada thani u dambeysay ay moodayeen marka bishii rajab maalinkii koowaad ay ilaa dagaalkan galeen markaas ayaa qureyshi dicaayad furta waxay yiraahdeen maxamed wuxuu sheeganayaa inuu xaq wado bilihii xurmada lahaa ee dagaalka aan la ogolayn ee nabadgelyadu jirtay qof kasta ay meeshu roo marayay ayaa ciidankiisii wax dileen oo amar ku soo bixiyay marka bilaha xurmada laba ma uu xurmeynay ilaahay baa ka jawaabay ilaahay wuxuu yiri yas'alunaka waxay ku weydiinayaan nabi maxamed ow ani shahri bishii kaa weydiinayaan alxaraami xurmada leh bisha xurmada laba wax kaa weydiinayaan qitaalin dagaalay kaa weydiinayaan fiihi bisha dhexdeeda la dagaalamo oo quraysha waxay leeyihiin waa bishaas loo dagaalamo haddii xaqaa tihiin قل وحا ترى نبي محمد وحد قد ترى أيجا قتال دقال فيه بشاس لحد الله دقال لما كبير هرتوا وين تدم وين كتيره مرها الدين معنى در هاي بشا حرمضة لأن الله دقال لما هاي ودم بوين وهدي السبب هو سكر لكن يمسيد سواسو عطمر كان عدد دم بمتيره كو تاسوا قرن ووح وين لكن محاك درن وسد diiditaan iyo reebitaan dadkii loo diido can sabiilillaahi ilaahay wadadiisa loo diido dadkii muslimiinta ah in diintii islaamka laga hor istaago kow iyo wa kufron gaalnimo bihi ilaahay lagu gaaloobo lagu kufriyo iyo wal masjidi masjidkii oo dadka loo diido alxaraami xurmada lahaa xaramkii oo dhan loo jeeda maka oo muslimiintii loo diidaahay waa saddexa maraynaa wadadii ilaahay dadka loo diido ilaahay lagu kufriyo xaramkii oo dadka loo diido kow iyo wal masjidi masjidkii oo dadka loo diido alxaraami xurmada la xaramka dhan loo jeeda maka iyo wa ikhraaju ahlihi xaramka dadkiisii oo la bixiyo minhu xaramkaba laga bixiyo masjidka xurmada la laga bixiyo
waa xaramka dhan loo jeedaa oo nabiga asxaabtiisa in laga saaro xaramka intaas oo dhana akbar weyn cinda allah ilaahay agtiisa ka weyn dagaalka bisha aad sheeganaysaan bisha dagaalka dhex dhacay waxaa ka weyn waxa adinku samaydeen kow diintii islaamka dadkii ka hor istaagteen ilaahay baa ku kufriseen xaramkii aad dadka u diideen kuwii xaramka joogo nabiga asxaabtiisiya ka bixiseen waxaasoo dhan aa ka weyn aad samayseen marka intaasaa ka weyn midda kale walfitnatu fitnadii oo kufriga iyo gaalnimadka ah iyo qofka muslimka diintiisa laga fidneeyo ayaa akbaru ka sii weyn min alqatli dilkaba dilka dhacay bishaas bilowgeeda gaalnimadka iyo fitnada aad ka fidnayseen muuminiinta diintooda ka fidnaynaysaan aa ka sii weyn waxaasoo dhan aad isku darsateen ilaahay wuxuu sheegayaa nimankaas gaalada ahi inaysan dagaal joojinayn ilaa ay qofka muslimka ah diintiisa ka saaraan si un walaa yazaaluuna kama zuulayaan gaaladii yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan nuucu raba dagaalka ha ahaado xataa yaruduukum ilaa ay idin celiyaan can diinikum diintiina ilaa ay idinka celiyaan can diinikum diintiina ilaa idinka saaraan dagaal in kama joojinayaan in istataacuu hadday awoodaan oo ku guulaystaan yacni awood ay reebanayaan ma jirto hadday u suurtoogto marka ayagu wax ay taaga ma reebanayaane ama cunaqaabateyn ha ahaato ama dagaal ha ahaato ama kala furfur ha ahaato ama xayeysiin ha ahaato noocay rabta ha noqoto gabdhihii muuminaadka ahaa oo ayagoo qaawan lasoo saaray ha ahaato ayagoo la yidhi islaamku wayn ku tacdiyo been loo sheega ha ahaato dhallinyaradiio waddada loo salaaxay ha ahaato xumidii oo la faafiya ha ahaato balaayo oo yacni macaasida oo la kaalmeeyo la caawiyo ha ahaato wixii xumaay oo dhan ha ahaatee qofka diintiisa inay ka saaraan ay ku dadaalayaan hadday awoodaan ilaahay marka qofkii diinta ka baxa muxuu ugu hanjab waa tan qofkii diinta ka baxo islaam hadda waa aragnaa waqtiyadan dambe soomaalila kristana noqonay horta kristan ma noqona murtaduu qofku noqona xataa kristan ma geli karee qofka diinta ka baxay diinta kala gala murtadaa la yihaahdaa masiixi xataa ma aha hadduu raba ha sheegto murtad wey magaciisa loo yaqanaa istilaahaan marka kuwaas xataa haddii ay saa u baxeen ayaga waxba kama qaadayaan ilaahay ayaga ayaa naftooda dulmiyey marka ilaahay wuxuu leeyay waman yartadid qofkii laabta waman yartadid qofkii laabta oo minkum adinka in ka mida can diinihi diintiisa ka laabta qofka adinka idinka bado diintiisa ka taga kow oo fayamut dhinta riddadii ku dhinta riddadiiuba ku dhintay waa ka fayamut dhinta wahuwa kaafirun isagoo gaala dhinta qofkii diintiisa inta ka laabta isagoo gaala gaalnimadkii ku dhinta fa ulaa'ika kuwaas xabitat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodiiyaa burtay fi dunyaa adduunyada dhexdeeday burtay iyo wal aakhirati aakhirab aakhira dhexdeeda acmaashoodii waa baaba'day kuwaas wixii xataa intay islaamka ahaayeen ay soo shaqaysteen eber weye gaalnimadkaana baabiyey laakiin qofku hadduu inta gaalo uu ka soo noqdo waa u furanta waddadu iyo wixii sii hore ajar uu ka helayaa xataa hadduu soo xajiyey xajkii kusoo celi lama leh laakiin hadduu gaalnimad ku dhintay eber weye waxu hor soo qabtay wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naartay dadkeedi weye naartay gelayaan hum ayaguna fiiha naarta dhexdeedina khaaliduuna ku waarayaan mar hadday diintii inta ka laabteen ay gaalnimo ku dhinteen ilaahay aan ka magan galno aayaddan aan gelayna ilaahay wuxuu noogu sheegayaa nimankii asxaabta ahaa oo muuminiinta ahaa ee maaragtay ninkii camar binulxadrami iyo soo dilay ee qurayshtii safarka ahayd waddada u galay maalinkii bishii rajab bilowgeeda aheyd ee iyaguna ay malaynayeen inay jamaadul thani dhammaadkeeda tahay ilaahay wuxuu leeyahay raggaasaa walwalay maadaama rajabkii oo bishii xurmada lahayd ay wax dhexdhaceen markaasaa ilaahay leeyay ma ahan dadkaas ahlu jannatin ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey iyo waladiina kuwii haajaruu soo hijroodoo maka kasoo hijroodoo madiine usoo hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillahi ilaahay waddadiisa ku jihaado ilaahay diintiisa inay kor yeelaan u dagaalamay ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat allahi ilaahay naxariistiisa ayay rajaynayaanoo maalinka qiyaama inay ilaahay naxariistiisa helaan ayay rajaynayaan wallahu ilaahayna kafuurun alla dhaafaya weye qofkii dembi ka dhaco muuminu u toobad keena raxiimun turayo muuminiinta u turaya
marka waxaa leeyahay raggaas asxaabtaahi muhaajiriin atiin muminiin atiin mujaahidiin fii sabiilillaahi atiin hawlwaalinina raxmad ilaahay dadka rajaynaya ayaa ku jirtaan. ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu raxmadiisa nagu daro noo dhaafo. intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.